Wasiirka arrimaha dibadda dalka Kenya Monica Chuma oo wareysi gaar ah siinaysay BBC World Service ayaa sheegtay in kiiska badda ee Soomaaliya uu yahay mid aan adkayn. Kenya waxay aad uga walwalsan tahay kiiska badda ee maxkamadda horyaalla, waxayna door bidi lahayd in wadahadal labada dal ay ku dhameystaan arrimaha dhex yaala. Waxayna wasiiradu sheegtay inay Soomaaliya maxkamaddu ku oroday koorinta aan waxba la isweydiin. Dhinaca kale, maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ ayaa goorsii horeysay shaacisay xilliga ay dhageysanayso muranka u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Maxkamadda ICJ oo hore u gaamisay inay dhageysan doonto dacwadda badda ee u dhaxaysa labada dal ayaa waxaa ka soo horjeeday dowladda Kenya oo iyadu doonaysay in khilaafka lagu dhameeyo meel ka baxsan maxkamadda. War qoraal oo ka soo baxay ICJ ayaa lagu muddeeyay in 9-13 bisha 9 sanadkan ay dhageysan doonto dooda labada dhinac ee xuduudda badda. Dhageysiga ayaa maxkamaddu u qaybisay 2 wareeg oo 4 maalmood gudahood ku dhici doona, inkastoo maxkamadda aysan si rasmi ah uga hadlin xilliga go'aan gaadhista iyo waxa laga hadlayo ayaa dadka dirsa arrimahaas waxay qabaan in la dhageysan doono waxay dhinacyadu ku doodayaan. Arrinta la xidhiidha xuduudda badda ayaa dhalisay khilaaf diblomaasiyadeed oo u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Xiisad ayaa cirka isku soo shareetay kadib markii ay dowladda Kenya Soomaaliya ku eedeysay inay magaalada London ku xaraashtay ceelal shidaal oo ku yaalla xuduudda lagu muransan yahay. Dacwadan la xidhiidha muranka dhanka xuduudda badda ayaa soo jiitamisay in ka badan 10 sano, balse dowladdii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maxkamadda ICJ geysay kiis ka dhanaha Kenya oo ay doonaysay in wadahadal lagu dhameeyo khilaafkaasi. Soomaaliya waxay doonaysaa inay cabirka xadka badda si toos ah loola simo xadka dhulka, halka Kenya ay doonaysay la weeciyo. Baaxadda uu ku fadhiyo badda lagu maraysan yahay ayaa waxa uu gaadhayaa ilaa 100,000 oo kiilomitir oo isku wareeg ah oo qani ka ah noocyada shidaalka iyo saliidaha.